intaasoo dhallinyara oo cududooda midaysa, wallaahi inay wax kastaba jeedhi karaan, wax kastaba qaban karaan. Laakiin ha moraal jabina. Adduunka sacuudigaad arkaysaani saxaruu ku soo noolaan jiray, aan wax alla wax ka baxa lahay. Maanta se aqalkaaga hortiisa haddaad midho yar ku riddo oo dhowr geedoo babaya ka beerato, waad ka cuni. Saxarahaasoo dhimca odhan jiray, timir buu ku noolaa, looga keena maxaan ku dhaa baahashii macnaheeday basar loo baahashii looga keena. Innaguna dhulkeenna oo janno ah ayaynu wax ka dar iyaroo cadaadisayna haysta. Waa dowlad la'aan. Dowlad la'aantana waa ka gudbaynaa dadaale. Xaaji Cabaas uu gaari karaa, wuuna dhaafi karaa. Hooyo, maskaxda ha ka dhimanina, maskaxda ha ka dhimanina. Waddankeennana xadaarad buu lahaa, xirfad buu lahaa, aqoon buu lahaa, fargada buursi buu lahaa. Intii inaad soo noolaysaan baan rabaa, taariikhdii abwaanadeenna inaad baadhaan baan rabaa, dagaalyahanadeenna inaad baadhaan baan rabaa, aqoonyahankeenna inaad baadhaan baan rabaa. Waxaan rabaa inaad innagu isku tashataan ood odayaal ka gudubtaan, odayaal inaad ka gudubtaan ayaan doonayaa, ood innagu isku tashataan ood siyaasiyiintiina garabsataan. Waxaan idiin sheegayaa hooyo, markaad isku tashataan meel baad gaadhaysaan. Waad ogtiin maanta waa kii ka hadlaya guddoomiyaha dhallinyaradu, miciishadii baa qaaliyowday, wax kastaa dhacay. Waxalla waxa hayadii Hargeysay joogaan, magaaladeennana maanta Qaxooti baa meel laga mara lalaaya. Qaxooti ayaa meel laga mara lalaaya. Qaxootigu waa kuwii Muuse bixi magangelyada siiyey ee Itoobiya. Innaga inama sii magangelyo, waa kuwii isaga siiyey weeyaan. Inuu dahaayadaha agtiisa fadhiya ula hadlo, uu naga dulqaado ayaanu doonaynaa. Sababtoo ah waddankaygu hay'ad ma leh, shaqaale ma leh, wasaarad ma leh, wakaalad ma leh. Waxalla waxay ku joogi karaanba ma jirtaa. Tani hoygii aqoontay ahayde, hoyga baagamuutaday noqotay. Dhallinyartiina waxaa hanjabiyey jaamacadda laga soo baxay iyo gidaarka la fadhiisanayo, laakiin tayaynu hanjabin. Waxaad maankaaga ku haysta maalin buu ku anfacaa, ee maankiinna wax ku haysta hooyo. Yaa dadaalana qaxootigaana sida ugu dhaqsiyaha badan. UNCR baa joogta, UNICEF baa joogta, DRC baa joogta, maxaad seefta jil daran baa joogta. Waxalla wixii haleedaa Hargeysay joogaan, dee ama Hargeysaha ugu geeyo madaxweynaha dalku, ama dee halkooda ha ku qaabilo ha dejiyo. Yaa waayo waa kuwii shalay isaga magangelyada siiyey. Qofkuna abaalma sooraan inuu noqdo waa shay mustaxiila weeyaan. Innaga se caruurta da'yarta ee iyo dumarka iyo waxaa isxambaarsani, saddex xaalaba way nooleeyihiin. Xaalif way nooleeyihiin, caafimaad darrana way nooleeyihiin. Yaa cuqubana way noogu jirtaa. Caruur yareer baa ku jirta, gaalba ha ahaadaan, caruur yareer baa ku jirta.